xuogag isla dowladda somalilan aada waxu yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay hurmuud ka ah inay burburto nolashii caadiga ahayd ee gobolka sool wasiirka wasaaradda arimaha gudaha somalilan mudane maxamed kaahin axmed oo ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa deegaanada somalilan la jaarka ah ku eedeeyey inay ka dambeeyaan burburka magaalada laascaanood waa sida uu hadalka u dhigay waxaynugudegeen wada ognahay dhammaan bulshada reer somalilan iyo dhammaan bulshada gobolka sool ku nool sida ay u dhan tahay toddobaiyo labaatankii labaiyo tobankii wixii ka horeeyey gobolka sool waxaa ka jirtay xaalad nabad gelyo xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu aa aay shaqeynayaan xaalad dhamaan dugsiyadii waxbarashada malcaamad iskuullada hoose kuwa dhexe kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada laascanood ka shaqeeya ay gudigood ka wada shaqeynayaan xoogag isla dowladda somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah inay burburto nolashii caadiga ahaydee gobolka sool waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka reer sool walaalayaal bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka ubadka waxa qura aynuo haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo nabadgelyada caadi looga qeyb qaato ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meele magaalada laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadheysa in lagu soo celiyo shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qeyb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo dadku ay guryahooda kusoo noqdaan sida war-saxaafadeedka ku qoranna cid kasta oo isle waxyeel nabadgelyada gobolka iyota guud ahaan somalilandna dowlada somaliland raallina ka noqon meyso tallaabooyinna waa laga qaadayaa ciidamada amniga somalilandna aada iyo aada baan ugu hambalyeyneynaa nabadgelyada qeybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka sool iyo guud ahaan somalilan ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen nolashooda xaalad nabadgelyo waynu kari karaynaa awoodna waynuu leenahay waayo aragna waynuu leenahay sidaynu awalba wada hadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo isfahmwaa waxtabasho ay ka timaado inaynu maxaanku dhaday sidaynu ugu dhammayn jirna baynu ugu dhamaynaynaa dadyowga faragelinta ku haya dadka reer er somalilan iyo gaar ahaan dadka sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kale furnaantooda aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xaaladeenna aynu nabadgelyo kusoo dabaalno xamse cawke horyaal t v hargeysa sariflaha goondhari baa dhex jooga lambarka saadkaad ka sarifanaysaa aa t aba forhaddaa waxaad doonaysaa inaad ii daab ka sarifaton aor ama booqo xarunta boodheri oo ku taalo wadada madaxtooyada waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha